labaatankii أكتوبر 2016 maalintii shirweynaha xisbiga wadani dhacay inuu dhashay wadani cusub oo laba bilood jirahi een ayaan jecelay maanta inaan u sheego dadka reer Soomaaliland ee waxa kale oo jecelay inaan maanta dadka reer Soomaaliland u iftiimiyo een xurmo darada hablaha reer Soomaaliland xisbiga wadani u taala ee waxa dhacday maalintan xisbiga wadani ka tageen xilka iska casilay ee waxa ay soo jawaabay nin xildhibaanaha la yiraahdo xildhibaan Aareeye ee ninka xildhibaanka wuxuu ka soo jeedaa gobolka Salal gaar ahaan beelaha Ciiso aan u aqaano inay yihiin hormuudka dhaqanka Soomaalida waxa ay isu kay qaban waayay dadka uu ka soo jeedo xildhibaan Aareeye iyo xildhibaanku Ereyadu isticmaalayay ee waxa nidaa halka waa lagu noqon doonaa ee waxa taa laba ku ah shalay toole xisbiga wadani intuu ka tiran leegyahay wuxuu saxaafadda u soo fadhiistay wasiirka maaliyadda Marwa Samsam iyaga oo leh waxay gubtay deyrkii Maka anigu rooda ahaan ereyaday Samsam ka tiri burco wuxuu baan u arkayay inay ahaayeen ereyo ku habboon meesha la joogay iyo madasha la fadhiyay labadaba waxa kale oo yidhaahdeen reer wadani xisbiga laba bilood jirka maaha kaygii hore waa ka laba bilood jirka baan idin sheegaya waxay yidhaahdeen madaxweyne Siilaayo lama hadli karo lamana arrinsan karo dadka uu ka soo jeedo ee waxaan aaminsanahay oo qabaa siday bulshada reer Soomaaliland madaxweyne Siilaayo ula kulmi karo ulana hadli karo ayuunbay dadkaasina ka mid yihiin oo waa dad ka mid ah bulshada reer Soomaaliland xaaraana kama aha inay madaxweynahooda hor fadhiistaan waxa kale uu xisbiga wadani ilowsan yahay inuu wasiirka maaliyaddu yahay garabka midiga xisbiga ama xukuumadda uu la shaqeynayo waa qodob inuu madaxweyne Siilaayo musharaxa uu soo dhigay haddaanu isagu musharaxa ahayn xisbiga kulmiye musharaxa uu soo dhigay inuu dhisayo way lowsan yihiin haddaad u baahato siyaasadda internationalkaana waxaa shalay toola maqlaynay isagoo Barack Obama leh hal la doorto Hillary dadka reer Mareykan ha doortaan waa siyaasadda heer caalami halkay ka marayso waxa kale duba eegi karaan tartan doorashadeedii dalka ka dhacay kulmiyeyoodu markay tartamayeen golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay ahaayeen kuwa la ridaaya mid ka wada ahaa maxaa maanta wadan u kala saaraya madaxweyne Siilaayo iyo musharaxa uu soo dhigay xisbigiisa.